inka badan 100 dhalinyaro oo u diyaar garoobaysa helida nolol ka duwan tan kalinimada ayaa madashan oo ahayd u diyaar garoobay guurka ka qayb galay waxayna ay madashan ahayd mid dadka jooga ay ka qaateen talooyin la xiriira guurka iyo dooqa qofka Cabdiraxmaan Maxamed Bare oo ahaa macallinka bixinaya talooyinka iyo casharada ayaa dhalinyarada u soo bandhigay tusaalooyin la xiriira sida ay guurka ugu fikiri lahaayeen sidee qofka dhalinyarada ah ama cid walba doonaysa in ay ka gudubto nolosha kalinimada ugu qayb qaadan karaa una dooran lahaa qofka nolosha la wadaagayo macallin Cabdiraxmaan Maxamed Bare ayaa sharaxaya qofka marka uu ku dhiirinayo inuu guursado markii loo miciyo wixii oo waxa laga helayo loo sheego ama uu daraaseeyo xitaa waxa ka mid ah qof ee guurku waajib uu ku yahay badan dhalinyaradana waajib uu ku yahay oo qofkii rabitaana uu jiraa wuuna awoodaa naftiisina xaaraan uu kala cabsanaya qofkaas marka guurku waajib uu ku yahay sida salaada ay waajib ugu tahay marka qof aana ogeynba guurku waxa xukunku uu ku yahay waajib inuu ku yahay inuu xaaraan ka yahay inuu ka raago qofkaas uu ku qasbanyahay sababtoo ah ma baran ma ogo ani maanta haddu guurka inuu waajib ugu yahay aa ogahay sida salaada oo salaadina aan tukanayo waa guursanayaa dee waa ku qasbanahay sababtoo ah waajib cado ugu yahay marka barasho la'aanta u diyaar garow la'aanta waa waxyaabaha sababa in laga raago guurka sa ani aaminsanahay maxaa loogu baahan yahay qofka raba inuu sameeyo nolol sidaas ugu diyaar garoobi karaa mar kale Cabdiraxmaan Maxamed Bare ayaa sidaan yiri guurku waa mas-uuliyad maalinta aad guursatid ee ama xaas noqotid ama saay noqotid guri soo gashid maalintaas mas-uul baa tah gabadhuna waa mas-uul wiilkuna waa mas-uul qofba wuxuu marka mas-uul ka yahay oo laga rabaa hooshiisa inuu ka soo baxo qabto lagula xisaabtamaya ama dhexdooda ha iskula xisaabtamaan ama ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa marka la tagaa iskula xisaabtamo waxaa ka mid a guurku mas-uuliyad markaan leenahay gabadhan aad soo guursatay ee gurigeedii aad ka soo waday ee aabaheed iyo hooyadeed iyo ciddii iyo familkii ee la nooleed aad ka soo kaxeysay adaa lagugu soo dhiibay adaa lagugu soo aaminay oday baa gacanta inta isgelisan tiri adeer gabadhaada isii gabadhiisi dhammeed oo uu dhalay ku soo rafaaday soo korinayay wakhti badan ku soo geliyey dhaqaalo badan geliyey buu kugu aaminay oo ku yidhi haye adeer waa ku siiyey gabadhaas marka adaa ka mas-uula maalintaas wixii ka bilowda aabaheed lagula xisaabtamaya adaa lagula xisaabtamaya hadday wax ku dhacaan ama dhib qabsado guurku marka waa mas-uuliyad ilaahay wuxuu leeyahay arrijaalu qawaamuuna cala nisaai bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wabima anfaquu dhalinyarada kasoo qayb gashay madasha ayaa su-aalo iyo talooyin goobta ku soo bandhigay waxaan rabaa ustaad inaad ii sheegtid hadday jiraan astaamooyin lagu garanayo haddii caasho ee rabto in guur rasmi ah ila wadaagto ama aan guur rasmi ah galo ama haddii nicimo ee rabto in keliya lacagta iga daldalato sidee looga xalgaari karaa dhalinyarada weliba raggaa duqeynayaan qalad liya arkin waxaa jiro raggi inta badan waxay sameeyaan markii aad sheekaysataan hasaaweysaan wuxuu kuleeyahay mid walba laana markaa dhahdo waxaan waxyaabaan oo kale qalad waaye ama diinta ma ogoloo kale wuxuu kugu jawaabaa marka hore waa inaad dareenka isku fahnaa markaas kabacdi aad israali gelin karnaa marka sidee looga xalgaari karaa ragga keliya dareenka saaray diiradda sideena loo xalin karaa arrimahaas oo kale umulqeyr awkar shabeelle tv